mid waa u dhintay, midna waa u badbaaday dhalihii shabeelka. Shabeelka yari haatan waa inuu helaa meel uu ku ciyaaro oo uu kaga nabadgeli karo cadaawaha badan. Waa mid feetigan hooyadeed, waxaanay u diidaysaa inay ka fogaato, waxaanay ka dhalagsan tahay khatarta ku xeeran ee gees kasta ka iman karta. Waxay kor u eegayaan shimbir khatar badan, waa gumaysta oo dadka Soomaaliyeed inta badan u yaqaanaan inay balaayo sheegtahay. Habeenkii waa soo idlaaday, waxaanay cadaadi ka soo baxday xagga bari sidii caadada ahayd, waxaana la isku diyaarinayaa maalin kale oo khatarteeda wadata. Kolku waagu guduuto ee la arko ka ah waa bari, waxaa la isku dayayaa in la faaftago waa xayawaanaadke. Xayawaanaadku midba midka kale waa uriyaa, doofaarkiina shaki weyn baa galay oo dhagta ayaa taagan, waxaana urinayaa shabeel. Balse nasiib wanaag waa shabeelkii yaray xalli libaaxu dilay, waxaanay weli ka qabaan baqa weyn inuu nool yahay. Qaar ka mid a faamiliga doofaarkii baqa weyn bay ka qabaan. Qaar ka mid a qoyskan doofaarka ayaa cabsi weyn muujiyey, halka mid yari uu inta badan isagu ku dul warwareegayo isagoo hubinaya inuu nool yahay urtana kolbasanka dhankaga keenaya. Waxa uu ka dhigtay ciyaar iyo madadaalo, waxaanu kolba dhanu tuuraya baktigii yaraa ee shabeelkii xalay libaaxu salfaday. Weli waa uu ku ciyaarayaa, waxaanu iska sii wataa madadaaladiisa. Quruxda deegaanku waa mad sii taraysa, marba marka ka dambaysana xayawaanaadku way soo badanayaan. Mid ayaa ka dhimatay, midii kalena waxa uu diiday inuu guud ahaanba marnaba dayaco. Shabeelka Afrika 20 bilood oo kariya dhashu meerkay jirto waa la dayaci doonaa, waana la eriyi doonaa, waxaana la odhan doonaa dayadayo dhulka u gaara adig. Waxay noqon doonaan qaar iyagu tartama. Waxaa jira dareen ay cidaasi u samaynayso, waxaana la gaadhay waqtigii tayar la burin lahaa 20 biloodna waa u dhammaadeen. Waxay waajahaysaa nolol kalinimo oo keligeed noolaan doonto. Gudahanaatan waa keli. Waxaa la gaadhay waqtiga roobka, jawiguna marba marka ka dambaysa wuu isbedbedelayaa. Guud ahaan kuwa yaryar ee haatan soo kacaya noloshooda waxay ku soo beegantay xilli barwaaqaha oo halkani ay ka jiraan roobo badani, balse markaste barwaaqadu ma jirto, mararka qaar ayaa gaajo la wajahaa. Waa keligeed, waana waqtigii koowaad ee keli noqoto. Waxay indhaha ku haysaa shimbirtan. Balse shimbirtani waa mid feejigan, dhayr la'aan lagu diri karin. Waa diinka. Diinka ayuu indhaha ku hayaa.
waxaad moodaa shabeelkii yaraa inuu gaarsigii meel hoose kaga soo laabtay. Sidee bay u shaqaynaysaa? Tani macquul maaha, umana shaqaynayso diinka inuu cuno maadaama uu diinku leeyahay qolof sare oo adag. Diinka in la qabtaa way fududahay, balse aad iyo aad bay u adag tahay in la quuto oo la cuno. Waxay ku tiirsanaan jirtay boqolkiiba boqol hooyadeed, balse haatan waxay waajahaysaa nolol kelinnima. Hooyadeedna waa iska yariday oo waxay gaadhay daadii 20-ka bilood ahayd ee kaga baxaysay qoyska. Weli caruurnimo ayaa ku jirta iyo ciyaar, balse waxay waajihi doontaa nolosha adag iyo ugaarsiga rasmiga ee keligeed nafurnimada leh. Bahalkan qolofta sare leh ee diinka loo yaqaanaa waa mid naf adag. Balse waxay u baahan tahay ugaar dhaba sida deerooyinka ama bahalka loo yaqaan doofaarka oo deegaankani ku badan. Ugaarsiga dhabta ah ayaa loo tababaray. Hadda ayay wadadii saxda ahayd cagta, balse hal shay ayay ilowday. Waa bahal qaylo badan oo loo yaqaan dabagaalaha. Jabaqda dabagaaluhu waxay ka dhigaysaa khatar soo socoto, deeradana way diday. Waxa uu qaaday wadadii gaadhsada iyo samirka badan lagu baranayay, waxaana ugaarsigiisii maanta salfaday dabagaalaha. Shabeelka yar ugaarsiga waa ku cusub yahay, waxaana uu ku jiraa xaalad cabsi ah. Shay kastaana wuxuu leeyahay wax aad iyo aad u weyn oo maroodiga oo kale ah.